shirkaasaa maanta si fiican oo wanaagsan noogu qabsoomay arrimo fara badan oo amniga Xuseen ah lagu rugrugay, lagu lafaguray, meel la isla dhigay. Iskaashiga laamaha dowladda ee kala duwan iyo degmooyinka iyo caasimaduna aad iyo aad buu muhiim ugu yahay qarankan, waayo waxaynu u soconaa meel la doonayo in shaqada hoos u daadagto oo cidda hoose ee shaqada haysa ay mas-uuliyadda ay hayso ay sideeda si dhammaystiran marka ay ula wareegiso. Waad la socotaan, howlo fara badan ayaa taagan, oo hadday tahay dabkan soo noqnoqonaya, hadday tahay soo galootigan faraha badan ee magaalooyinka imanaya, hadday tahay mataqaana hudheeladeena iyo dadka seexanaya, hadday tahay mataqaana xaafadaha iyo dadka kusoo kordhaya, arrimo fara badan oo arrinta amniguun maaha nolosheena dhexdhexaadla leh. Inaan ogaanaa imisa tiro soo kordhay magaalada ayaa kusoo kordhaya, meelaheba cidhiidhi oo dadku ay istuur saaran yihiin, oo aynu cabsi uga qabnaa in dab ka dhaco si ciidamadii markaa dibdamisku ay ugu sii diyaar garoobaan. Qorshaha horumarinta marka la sameynayo diyaargiisa ayaa kusoo kordha, bishii imisa qof baa yimaada sanadkii dhowrkii sano, saasaa markaa loo daraasaynaya. Wadadeeba cidhiidhiya oo cidhiidhi iyo saxmad keentay, sidee saxmadda magaalada looga saari karayaa? Marka laamihii ay ku shaqada lahayd oo dhan baa laga wada hadlayaa. Degmooyinka Hargeysa sina uga mid ka ah, sina uga madax banaan ee degmooyinka dhiig oo iyaguna muhiimadooda iyo ahmiyadooda noole ayaa iyaguna markaa shirkan joogay. Marka shirkan wuxuu ahaa shir runtii guul saaka maarta noogu dhamaaday, hadee si xogta si xidhiidha inta bisha kale aanay dhammaan loo kala qaataana way jirtaa. Waxaan u doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Soomaaliland ee dhiirigelinaya soo galeetugu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kun shilin oo ay bilaabaan sadaqo weeye. Kunkan shilin sadaqo noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo 30 kun markii gaadhan reerka jaarkiisa baahan ha siiyo, bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan, lacagta uu subaxii u qaybinayo dadka soo galootiga ah uu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintana ku sameyna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaranay tahay inaad iyaga ka bulado iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganay dawarsiga ee waddankii markuu xogaa ka warsoonay mid kale oo kaale, haddana mid kale oo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay la leedahay nolosheena, waxay xiriir la leedahay nadaafadeena, waxay la leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalka cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan ugu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu, waxaana inu insha allahu tacaala ka digtoonaanaa ka fejigraanaynaa inaan lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalanay ay ku soo maartay iyagoo xaddaafa ay waddankan soo tilmaamaan oo ilaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu bari. Waxa kaloo halkan ku jirta oo aan halkan ka sheegayaa guddoomiyaashii badankooduna way joogaan, waxaa jirta xagga land managementka ama maamulka dhulka marka laga hadlayo, wareegta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadna halkan lagaga hadlay oo ahayd waxa weeyaan degmo kasta inay leedahay 5 kilometer unay dhulka ay ashqadayn karto oo land management ku samayn karto, laakiin inta kale ay daaqsin tahay oo dadku ka faa'iidaystaan. Taana waxaan leeyahay dad guddoomiyaashii degmooyinka aan caasimada ahayn sideeday u qaateen maayarkuna waxa weeyaan raggii siyaasaddan ogaa ee dejiyey buu ka mid ahaa. Caasimaduna ay ku jirtaa 5 kilometer unbay leedahay inay nashqadayso ama ay maamusho oo land management ku samayso ama waxaa la yidhaahdo dhulka marka la sameynayo qorsheynta dhulka la yidhaahdo oo qorsheyn kartaa. Taasina waxa weeyaan iyaduna way ku jirtay. Waxa kaloo ku jiray wadooyinka caasimada jam kan jira sidii waxa weeyaan loo yareyn lahaa iyadana lafteeda oo maayarku aad uga hadlay iyo taliya traffic-adu oo iyadna qorshaha ku jirtay. Maadaama caasimadu way sii weynaanaysaa, baabuurtu waxa weeyaan intii hore way ka badan yihiin oo xadaaf ba yihiin, wadooyinka caasimaduna waxa weeyaan dadaal badan buu maayarka caasimadu wadaayo dhismaa ku socda. Marka taasina iyaduna way qorshaha way ku jirtay. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.